si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha ee aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan waraada kalamaan yaabkan dadkani haya yaabka si badane waa la isla wada yaaban yahay soo u jira yaabe isla yaabka aan yaabanay uu ku nala yaabiye hadii yaab qofkeeni arkaa kaliya yaabayay maanta yaab boodareedka dhacay la isla wada yaabiye kooxay yaab haleelan ogan yaaban kaligooda haduu yaab ku sido qofkaad aragto waa yaabe yaab maxaad ka sheekeyn aduu yaab ku dilayahay yaab aroosay yaab guursado yaab ka dhalay yaab iyo yaaban uur loo caruur yaaban dhali doonta yaabayay ana yaab arko nolosha waa yaabe doorashada la yaabka haday yaab u dhici waydo oo yaab waqtiga loo kordhiyo yaab xumba dhacaya sidaas ay rag yaaban ay dhahan aragna yaab yaabe yaab ka dhacay walaa yaab ka xiga iga yaab badane allah yaab ka naga hay adan yaabin waliga mini la yaabo yaasinka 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 waraab aan bislow waxa kale oo yaaba umad yaab la yaab leey ku dhacay oo iskula yaabin yaabkay iskala yuurtana uunku kula yaabay oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray oo yaaba yaab kala bado yaaban baanahay yaab yaab banay yaad la sugu yaabka koor yaala waxaan la yaabay amma la yaab leey yeleegi jari muashaq aanan la yaabin jacaylka naftiisa yaaban markaan isagii la yaabay muxuu dadku ila yaabay markaan daayarteen la yaaban la yaabay la yaabiyadooda maxaa iyagii ka yaabsha waa yaabane siduu igu yimi yahmayri jacayl yaro aragtida arwaaqlow waan yaabay waan iska yaabay nadeega jari war yaalaheen waxaan shalay ta yeelan maantana la yaaba aryaadaha kas cadaad u yaabyaabaysiina waxaa kaloo la yiri waxaad la yaabtaa yaabanow haddaan la yaabo yaab miya waxaad la yaabtaa yaabanow haddaan la yaabo yaab miya waraadaha yaabku waa iga dhexgashaane afartaas intii yaabaneed mauga wada yaabshay afar kalena waa yaab kaloona idinka yaabsiine war gaariga hambareega u jiida war inta xaaladdu sidaan ku socoto yaab lama horaya waxaan la yaabay aryaa horaan u yaabna yaab kale hanoo celin ninkaasaan dahnay xaytaa yaabkan aad soo wada waa yaabe cabdilo yaabka laayga la joojiyo inaad weli la sii yaabtaan la yaabana warkan yaab ka bixi mayse yaab siyaasadeed idin wadaa ina dhegaysta liiskii la yaabka lahaa oo aqalka saro shalaydani soo saaray maantana ficilkiisiyo la yaab lahaa dhacay waa kii 12 sano tar iyo 12 malxiis soo qoray maanta malxiisyadii ayaa tartanka yaabka lahaa ka baaqsaday oo tanaasul la yaab la sameeyaa la yiri war iyaguna ma yaabeen war gabar ka mid ah tanaasulayaashii musharaxiinta aqalka sare ee Puntland waxay tiri waxbarashada waxaan ka soo baxay fasalka koowaad ee aqalka sare waxaan u tanaasulay tiri madaxweyne farmaajo markaasay intee ka laabatay haddana waxay tiri waxaan u tanaasulay gagaab war gabadha waxaan u malaynayaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya inay dhacayso kadibna sida warkeeda ka muuqatay madaxweyne farmaajo u tanaasushay tanaasul badane waa u qalmaa in loo tanaasulo war ma haysida waqooyi hilaac war waa yaabay sida hore loo sheegay aqalka sare digreeta in lagu magacaabo maxaa diidayay ilaa meesha doorasho ma taalle warna miya war mooshiidina madwiinaha garmudu goorgoor may baa iska baraajay madwiina dani war miya fairsamen sababtoo ah sanataridii ku sugaay niyaha gori oo ka daray liye malhiis madayo ma hadda waxaad keentay gal madug libaha u tartamay liiskina dani ki farawla ka bilaawi ahayti gaagaabni kiiji goorgoor asuna saas oo kale degmeera ku bilaawi dhagay ninki hiji war doorashada ma dhulka la isku dhufanay war dani rag waaweyn oo la filayay inay liiska soo galaan oo ka tagay goorgoorna rag sidoo kale oo hawada ku cunay laakiin waxaa la yaab lahayd kuwii dani waa aamusan yihiin kuwii qoorqoorxay ayda la bilaabeen qororta labada senator oo galmudugo kor loo hayo mid waxaa isku haystaa cabdi qaybdiid iyo xaaf midka kalena waxaa la yidhi waxaa isku haystaa madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne xukuumeenka galmudug cali ciid war yaabkiisan sheegasan ahaa madaxweyne garan madaxweyne ku hoyeen goboleed may ka diri war walaweyney ma madaxweynihii nibaab ku xigeen noqday war waa qabiya qoraalkoodii war warkaaga dhex gelinine madaxweyne farmaajo wuxuu rabaa gabar madaxweyne ku xigeenka ilmaadeer laa inuu senator ka dhigo si madaxweyne ku xigeenka cali ciid meesha uga baxo war marba hadii abshir bukhaari hawada lagu cunay kursigiisiina siciid siyaad ku fadhiyo waxaan ku riyooday in gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ay u tartami
kordhi doonaan dhagay iyo dhagdheer iyo siyaad aryaadaha sanataradan la soo qoraya darawal intoodana manxiiska looga dhigaayo tartan heemaahina waa u jeediin waxaan nihi lahay oo dalan dadkiis wax dooreeyay nuhu dambaysa wadaaya dalan dadkiis wax dooreeyay nuhu dambaysa wadaaya war markaad hadda cala calaysiin maxaad u diideen doorasho qof iyo xuda waartaasi Soomaaliland bay ka dhacday war raysal wasaare roble safarkii uu ku tagay Kenya laba arimood oo taariikh uu sameeyay marka koobaad madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta marka Soomaalidu sameysay hidii iyo dhaqanka alindigu ugu labisay laba dhiloodna waa ugu daray Uhuru gaal ma dhagada lamada dhilood ma ay kishibe war loo beelayna dhaaf war kabiye aqba aqtaha ma xiray marka labaadna markii wada hadalka loo fariistay af ingiriisiga madaxda Soomaalidu ku hadlay jireen tuu iska laabay ayuu af Soomaali kula hadlay markaasay waxay kaliftay in loo turjumo Uhuru xalaal aftiin la galay Soomaali aan bikaus magalna waliina ka dhawoo idee u haytan eray war madaxweynaha Kenya gaarisa ma tagay jirmiyaas ku aqoway af Soomaaliga warwarka ku soo boodinin ee qodob saddexaadna uu sameeyay raisul wasaaruhu iyo taariikhiya wuxuu leeyiri waxaynu ka wada hadlayna badda kuma jirto maxkamad bay taala ayadaan go'aankeeda ka warsugeyna wixii kale danay labada dal ka dhaxay aan ka wada hadalno warshada kulankii dhaxmaray roobli Uhuru markay sawiradiisu soo baxeen isla markii keedkii nabadii loo la dib loogu laabtay waxaana laga soo saaray sawiradii Abi Ahmed iyo Farmaajo xalina social media wuxuu kala baxay Farmaajo iyo Roble marka waxaan ogaaday khilaafka labadooda inuu meel sare gaaray lamadii ay comment badanay ayna share badanay waa su'aal taweyno madax dalinaysi warwar ma haysane xaflad meher maanta ka dhacaysay hotel jasiira waxay kulmisay madax badan ay kamid ahaayeen madaxweynaha hore Xasan Sheekh gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Guuleed deen Tawfiiq baa iga muuqatay halkaas oo odayaasha ayaga faraxsan bay sheekaysanayeen marka baasho way soo dhawaanaysaa miya la heshiiyey war xafladda inta badan madaxda Soomaaliland ka soo jeeda way tageen xafladdana Raac Cabdi Haashi baa lahaayo Maxamed Daaq Cabdi Haashi ayaa gabar loogu doonayay markay khiyaarta meesha isugu timid markaan eegay waxa ay soo baxday khilaafka Roble iyo Farmaajo inuu xal u yahay siyaasiinta waqooyi war khilaafku marba xal noqday xantu waxay sheegaysaa raisul wasaaraha Roble intuu sakeen iyo u dhoofin inuu madaxda musharaxiinta iyo siyaasiin badan kala hadlay khilaafka labada garal ee Cabdi Haashi iyo Mahdi Guuleed kala hoggaamiyaan Cabdi Haashi iyo Mahdina waxa la sheegay inay si gaar-gaar ah ula kulmeen madaxweynayaashii hore gudigii hore iyo doorashadiisiina waxay u badan tahay in la kala diro xantuna waxay sheegaysaa in lagu xalli doono arrinta awood qaybsi oo qolana gudoomiyaha qaadanayso qolana gudoomiyaha xogeenka iyo xogeeyaha war baasho markii hore wada dhexlay bay maraysay maamulka laamiga ku soo dhacday law moodayi baa laga furfuray aryaadaha samayday Cabdullana waxa uu yiri oo murun baton la maslaxeyn mama caamesha oo muuda murun baton la maslaxeyn mama caamesha oo mara war Cabdulla hadda xaaladu meel fiican bay maraysaa warwar ma haysana gudoomiyaha gobolka Banaadir war maxilki baa laga qaaday war ma senator baa laga dhigay hambiyo jidki yaalan iska dhaamiya waa helay senatoradii gobolka Banaadir muu soo saaray aryaadaha ma mu kala u fadwooday war wax waalan baa tiina warka ku soo boodinine gudoomiyaha Umar Finish maanta afar gudoomiye degmo xilki ka xanyoobiye maxilkooday guda waayeen degmadii oo lagmaga ah ilaa ma ka dhumeen war ku soo boodinina warka gudoomiyaha degmada Xamar Weyne kii Hurwa kii Waaberi kii degmada Kaaran afartaasi ba maanta waa baagamuudo war waxa ugu darnayd gudoomiyaha degmada Xamar Weyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir isagoo iskoo ma wato dhiiqada xaqay aad digreetay jaabka laga gali war shaqada nadaafada waxay bilaabeen aa la yiri markay xanta xilka qaadista maqleen war waxa ka sii darnayd xogayaha degmada Xamar Weyne Ciidid markuu saxaafadii isugu yeeray uu yiri kaalaya arka sidaa nadaafada uga shaqeynayno aryaadaha nin sigta ma noolaa la yiri stop tis war yar dhimnaa taartayna Ciidid war ma dayay war ma haysidee beedhaba maxaad kala socotaa biryay hadalka qaada miya beled ka dhaafta dhulka kale u badan tahay bay dhabo magaarta yakoogay war hees waa la iskala tagay garoonka diyaaradaha beedhaba cabsi weyna laga sameeyay roobo halkii loo liliya war dad badanaa la xirxinaya
أو بلاش لما سمعين عقتا لك ور ولا ويني موهي هراو لابتين وحمسك اللفتة قرين عدي دم بقشان لقو حريا مثل عدي دمع سياسة ذلك ورسانة ترنعيمة وحي تري عد آن سيدي دوك الوبيقة كورتاقين هرشبا اللي يقول لما ترتمي كرتو ورقودي حاجة لقا حوم ياي كمدهت واروي دلاشو وانا مضنطاي حاجي موسي معوقي هاي ورور مهيسيني دش عبا عيدا مدع عميسوم كو حسوقين شبا لدوسي وحانا لشاقة وير شباب اوقيسي عيدا مدع عميسوم إنا شعب كي بيراه فلنا ينكي أرغتين الماو اي قيل مدام اينا قرين دبورك دور دوري ريب ليغ جري ها عميسوم ناي باري ورا اهلا دا دادكاس لحسوق وحي شاقين ميت كينا فينجير كو هاي نايان الى دولو دايك جوابتو هذا رو ميسكا استان قاربادن باكا وريان وحلقا قبانه وارواد وارانتا يا ميلي دولتي حمر إلا يو ديديو ملكو كوغا دان مال دوغاو وردود وان لغو دالي سيني انت اللي متايا لهو نحرستي انت النول دانو كينا دانت دولو دا دادكان هاي طوب الدو عم بادن وارواد ويني من ملوغو باكو تريسان كلمانا السياسي قد ليستا اذنك يا خدلون بادن وارانيك ميا مغلان دالك يو دادك يو دينتا وارواد ويني دالك يو دفاع ورماز نشامي ربي توقى صوماليا